Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ardayga ku soo dhawaada macalin Guuleed Maxamed Cali maadadii socialka khaasatan fasalka 4 grade 4 welcome with open hands. Ajirkeena maanta insha Allah bidna Allah al-Karim waxaan dul istaagi doonaa factories which affect the population distribution. Wa factories wa qodobada which affect kuwaas oo saameeya population distribution filqsanaanta iyo degsamaanta dadka. Dadku markay meel degayaan waxaa jira qodobo saameyn ku leh oo haddii qodobada helaan ama waxyaabaha meesha lagu arko dadku way degayaan, haddii qodobada iyo waxyaabaha kale meesha lagu arkana dadku way ka yaacaan meesha. Sidaa daraaddeed maanta waxaan baranaynaa factories, qodobada which affect kuwaas oo saameeya population distribution filqsanaanta dadka meesha sidii u degayaan. Factories haddaba qodobada which affect kuwaas oo saameeya factories, qodobada which affect kuwaas oo saameeya the people in the district, dadka tuuladu are waxa weeyaan shantan qodob ayaa ah shan qodob oo aad u saameeya. Kow, soil fertility arrasanta waxyaabaha ay dadku ku doortaan degitaanka meesha. Water, biyuhu waa waxyaabaha sabab u noqda dadku inay meel degaan. Climate, cimilada meeshaas hadday tahay meel cimiladeedu fiican tahay, xoog ayna u kululayn, xoogna ayna u qaboobayn, waxay ku habboon tahay degitaanka dadku way degayaan. Relief, eriga relief waxa weeye sinaanta dhulka. Dhulkaasi hadduu intiisa badan yahay buuro, dooxyo, qar iyo lama degayo, laakiin haddii uu yahay dhulkaasi dhul siman dadku way degayaan, waayo dhulka siman wuxuu ku fiican yahay degitaanka. Tashanaad waxa weeyaan urban centers, xarumaha magaalooyinka ayaa iyaguna ah meelaha ay dadku degaan. Way shanta qodob ayaan mid u soo qaadanaynaa mid kasta faa'iidada u leeyahay. Ta koowaad, soil fertility, waxaanu waa carrasanta. If haddii the soil carradu of a district ee tuuladu, if haddii the soil carrada of the district ee tuuladu is fertile, hadday tahay carra fiican oo carrasan ah, it attracts, waxay soo jiidanaysaa money nomadic people ayay soo jiidanaysaa, ayo dadka faraha badan baa markaasi soo degaya meeshaasi. Number two, water, waa biyaha. Biyuhuna waa waxyaabaha kale ee saameeya dadku inay meel soo degaan. Every leaf, oo sababtoodu waa maxay? Every living thing, shay kasta oo nooliba needs, wuxuu u baahan yahay water to drink, biyo u cabo. Adas, human, tusaale ahaan bilaadanka dadka, animals, xoolaha, aan iyo plants, dirtuba cannot live, ma noolaan karaan without water, biyo la'aantooda ma noolaan karaan. Sidaa daraaddeed water is very important. Biyuhu meesha dadku markay degayaan waxa koowaad ay ku doortaan weeyaan water. Meesha hadday bilaa biyo tahay lama degayo. Way therefore sidaa daraaddeed the district is tuulooyinka hadaba which have kuwaas oo leh permanent water, biyo joogta ah. Eriga permanent waa water, waxa weeyaan joogto. Permanent water, kuwaas oo leh biyo joogti, have bigger population, waxay ka dad badan yihiin than the districts, magaalada ama tuulada, where water is scarce, halkaasoo biyuhu ay yihiin naadir. Scarce waxa weeyaan waa naadir, waa aad u yar weyaan, waa difdif weeyaan. Therefore, sidaasi daraaddeed the districts, tuulooyinka which have kuwaas oo leh permanent water, biyo joogti, have bigger population, waxay leeyihiin dad ka badan than the districts, marka loo eego tuulada, where halkaasi oo water, biyuhu is scarce, ay yihiin naadir ama ay aad u yar yihiin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa climate, cimilada. Waxaana cimiladu waa waxyaabaha saameeya degitaanka dadku inay meel degaan. Climate, cimiladu is an important factor. Horta waa qodob muhiim ah. Important waa maxay? Waa muhiim. Factorna waa qodob. Is an important factor, marka hore waa qodob muhiima, that influence, kaas oo saameeya population, dadka. That influence, kaas oo saameeya population, dadka. A moderate climate, cimilada dhexdhexaadka ah. Moderate climate waa maxay? Waa cimilada dhexdhexaadkii, is favorable for population, taasi ayaa ku habboon dadka.
marka leeyahay dhexdhexaad ciimilada dhexdhexaadka waxa loo jeedaa not very hot wa meel aan xoog u kululayn aan very cold xoogna aan u qaboobayn meeshaas waxaa loo oranayaa waa moderate climate cimiladeedu waa dhexdhexaad maaha meel xoog u kulul maahin meel xoog u qabow waa moderate marka waxay ku habboon tahay degitaanka relief waxaan idhi waxa weeyaan sinaanta iyo kala sarraynta dhulka beebal haddaba dadku do not live kuma noola on the top of mountains buuraha korkooga on the top of the mountains buuraha korkooga dadku kuma noola or amase very steep slopes dhulka aadka u janjeera very steep slopes dhulka aadka u janjeera they prefer waxay door bidaan dadku they prefer waa maxay waa door bidid they prefer waxay door bidaan waxay jecel yihiin to live inay ku noolaadaan flat lands dhulka siman flat lands waa dhulka siman ayay dadkani jecel yihiin oo inay ku noolaadaan saa dareed relief waxa ka mid yahay factors affecting population distribution way kashanaad waxa weeyaan urban centers xarumaha magaalooyinka where mesha very big town ay ku taalo magaalo weyni very big town mesha ay ku taalo magaalo weyni they attract waxay soo jiidataa attract waa maxay waa soo jiidash they attract waxay soo jiidataa money people dad badan money people dad badan bay soo jiidataa oo searching dadkan soo markaa raadinaya searching waxa weey raadin money people dad fara badan searching oo raadinaya for better jobs shaqo fiican bay raadinayaan better jobs shaqo fiican bay raadinayaan education waxbarashay raadinayaan aan iyo health service adeeg caafimaad oo fiican ayay raadinayaan waxyaabahaasina waxa weeyaan shanta qodob ee maanta baranaynay oo shantuba ahaa factors which affect the population distribution qodobada saameeya degitaanka dadka inay meel degaan oo aan ku soo koobnay shantaasi qodob isla markaasina aan uga hadalnay xabad xabad iyo mid aan uga hadlay mid kastaa faa'iidada uu leeyahay sida soil fertility hadday water tahay hadday tahay climate hadday tahay relief hadday tahay urban centers tan iyo intan dib u kulmi doono waa macalin guleed oo mar kale idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu